munaasabada aan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi xubno ka tirsan golaha wasiirada barasaabka gobolka Maroodijeex maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qayb galay xafladdaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si rasmi ah daaha uga fiday isla markaana xaliga ka jaray 130 dugsi oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland ay ka hirgelisay gobolada iyo degmooyinka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ay waxbarashadu dalka u leedahay waxaana bulshada u soo jeediyay in laga wada qayb qaato sidii looga shaqayn lahaa tayeynta iyo fidinta waxbarashada ee Soomaaliland madaxweynaha oo ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu yiri horta wasaaradda tacliinta noqoteeno aqoon baa u balido wasaaradihii kale kuwa kalena waa inay raacaan dhammaantood waxaynu ku noolayn oo inoo ahaa manfa xoolo nool iyo mii iyo cimilo isu miisaaman saa u dhacdayba xoolihii way sii dabar go'ayaan dhulkii lagu beerayana wuu sii dhammaanayaa ama dad hadagu ama abaaruha ku soo kordheera markaa dadkii waanu badanayaa oo wuu kordhayaa magaalaanu isugu yimid markaa waxay noo baahannahay in dadkii la baro in noloshii magaalada iyo dhaqaale dadkii lagu horumariyo intay u baahan yihiin oo dhan in la helo dhaqaale lagu soo saari lahaa kaana waxa soo saari kara waa aqoon taasaynu isku raacsannahay inay aqoontu mustaqbalkeenna iyo intayna joogo noloshoodaba tahay dowlad ahaan aad baa loogu dadaalaa laba wasaaradoodba marka laga reebo kuwa amniga dhaqaalaha ugu qaata inta ugu badan waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda hase yeeshee waxa ay ka helaan miisaaniyaddu lagama yaabo 40% inay baahidooda daboosho waayo dhaqaalaheena kooban waana sababtaynu u daydayno inaan dadkan waxbarro si aynu nolol aan miyi ku tiirsanayn iyo xoolo loo abuuri karo oo adduunka horumada hore ugu maray waxaan u mahadnaqayaa wasaaraddu dhismaha badan ay dhaweysay sida ay ugu jeedisay aqoontii in loo wareega dhinaca farsamada gacanta oo theory-yadii badnayd laga baxo ama artski badaa la baranayay qofka markuu jaamacadda u gudbo markii horeysay 150 arday oo skill ah shaqo gacmeed ah oo waxyaalo badan ka kooban ayaa waxbarasho u tagay dibadda oo isugu jira master first degree laba sano oo workshop ah diploma ah oo ka kooban intaynu u baahanahay xoolo dhaqasho beer dhisme service adeeg wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed deeriya toon oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay sida ay ku yimaadeen dhismayaasha 130 dugsi ee laga hirgeliyey gobollada iyo degmooyinka dalka waxa aynu isugu nimi maanta furitaanka 130 dhisme oo ka mid ah sidii agaasimaha guud sheegay saddexda himile ee ay wasaaradda qorshaheedu ku socdo ee ah muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaabaha laga qabtay waxaan filayaa laba sano ka horna inaad xusatiin in halka 104 dugsi ku furnay maantana 130 baynu furaynaa waxa kaloo ah aynu sameynay si waxbarashada loo fidiyo fidinta waxbarashada markaanu saxan sameynay la yidhi waalidiinta iyo reer Soomaaliland la weydiiyey 2600 oo qoys caruurtaada caqabada ugu weyna ilmahaagani haddaan iskuul dhigan ka hortaagani waa maxay laba caqabadood baa ugu waaweyn oo mid waliba ay dib uga hayso inay waxbartaan 200 oo caruura oo reer Soomaaliland oo primary age wasaaraddu si ay taa markaa uga duusho sanad walba anaga isku dayayna taarget waxaanu ka dhiganay ama hadoo hirgashabay inuu hirgashay sanad walba 100 iskuul la helo la dhiso ama dowladda miisaaniyadda xaal laga dhiso ama dowladaha hoose ha dhisaan ama bulshadu ha dhisato ama private-ka ha lagu dhiirigeliyo ama hay'adaha caalamiga sida fiican inoo caawiya ka dhisaan oo kuwa baqayb ka mid a dhisay waxaa markaa waxa kaloo inu sameynay fidintaasi loo sameeyo dhismo meel walba ma gaarsiin karnee tablet iskan reer miyiga guuraya
aynu casharadii oo dhan ugu shubno tablet qoraxda ku shaqeeyo internet u baahanayn kolba meel hawlo guuraan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shir oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wax la maal gashado ay ugu muhiimsan tahay dadku isla markaana loo baahan yahay sidii dadka wax loo bari lahaa madaxweyne markii uu horeeyay waxaan jeclaan inaan hambalyeeyo wasaaradda uu hoggaaminayo ay no soo bandhigeen kala doonaya inaan u mahadceliyo hay'adaha intii naga qayb qaadatay dhismayaasha iyo horumarka waxbarashada ee madaxweyne iyo mudanayaal iyo marwooyin wax la maal gashado waxa ugu qaalisan waa dadka qarankaana xil ka saaran yahay qof kasta khaasatan caruurteena oo da'da waxbarasho ku jira in waxbarasho la siiyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland Cabdirasaaq Naaxowde Safiye Jibriil oo ku hadlaysay magaca hay'adaha caalamiga agaasimaha guud ee tacliinta sare Professor Saleeban Cabdi Dirir iyo mas'uuliyiin kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantood si isku mid ah u tilmaamay muhiimadda ay leedahay in waxbarashada dalka la daadajiyo isla markaana kor loo qaado xilli baa jirtay waxbarashada ay ku tiirsanayd 100% deeqa caalamiga maantana 77% waxaa targetkeenuna yahay 100% inay la wareegno waxbarashada qaranka in aynu inagu isku tiirsanaano iskuna tashano waayo hay'aduhu waxa ay waadeeqtan bareeriya waxaanu leenahay wax la yiraahdo Education Sector Forum oo ay wasaaradda waxbarashadu hoggaamiso dabadeetana anaguna aanahay dadka la hinjiya wasaaradda waxbarashada hawlaha ay hayaan sida agaasimuhu sheegay wasaaradda waxbarashadu saddex tiro waaweyn ayay wax ka qabataa marka education sector wuxuu ka mid yahay saddexda tir ee waaweyn waa munaasabad runtii aad iyo aad u qiimo badan oo ina xusuusinaysa fidintii iyo tayadiiba waxa la doonayaa inay isbarbar socdaan tirada iyo tayada waxbarashada waliba aasaasiga ilaa sekondariga axmed saki daahir xasan warbaahinta qaranka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya